waxaan ku gudajinaa isla wararkii magaalada London ee waxa magaalada London lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen jaaliyada ka soo jeeda magaalooyinka Cirigaabo iyo Xiis oo ka dhacay isla magaaladaasi London. Abdi Fattah Ali Shirwac ayaa faahfaahinta warkaasi halkaas nooga soo diray. Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyada ka soo jeeda Cirigaabo iyo Xiis ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan waxaa lagu taageeray urur dhawaan looga dhawaaqay magaalada Cirigaabo, isla markaana kulankan waxaa ka soo qayb galay culimaadiin, aqoonyahanno, salaadiin iyo dadweyne aad u fara badan. Aqoonyahannadii culimaadiinkii dhargaradkii goobtan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan si mug leh u taageerayaa go'aanka ay gaareen beeshu ee ah dushiga horumarinta ay ka dhawaaqeen magaalada Cirigaabo oo ah dadka degan deegaanka Xiis ilaa Cirigaabo. Go'aanka ay qaateen, go'aanka ay runtii ay dadaalka ay muujiyeen, inta badan shirarka ay soo wadeen, inta badan ay u dhabar adeegeen, waan taageerayaa, waxaana ku taageerayaa si mugle. Waxaynu kaloo halkan aynu maanta isugu nimi aynu iyadana aan odayaasha kaga yara horeynaya in aynu xaggii gudihii gudiyaa la sameeyey shir weynaa ka dhacay, reerku waa beesha way ku kulantay, go'aamaha ka soo baxay guddi baa ka soo baxay. Guddidaasi maaha guddi wax kasta maaha, waxa way guddi uun horumarinta deegaanada iyo dalxiinka ka duulaysa oo ka hadlaysa ku shaqaynaysa, muxuu ahaa volunteer iyagu isxil saaray cuqaashii iyo odayaashii oo dhan ee beesha lahayd oo iyagoo wada jooga ay doorteen oo iyagu magacaabeen weeye, maadaama cuqaasheedii oo dhan ay u dhan tahay iyo odayaashii kale dulmina ay u dhan yihiin. Waxa weeye inaynu inaguna taageero aynu codka awna ah, maaha taageero wax kale ah, imika taageero codka ah. Marka kulli wax dheeraad aan leen, marka waxna anigu ku baxay waqura mid reer Londona, inaan reer Londona oo wax abaad wax maalinka maanta ay mutaysatay oo reer London ahaan iyo maalinka maanta reer Dullahanba ay mutaysatay oo inaan halka kan maanta qaadaan xukun joogo inka wada jooga aan maanta gudoonsiino. waxaan u maleynayaa meel buu ku soo baxay. Waxa weeye
shirku halkan isugu yimid waxa weeye shirku dadku waxay taageersan yihiin shirka dalka gudihiisa reerka iyo odayaasha ay isugu yimaadeen ee lagaga hadlayo arrimaha dantu ku jirto ee guud dadka shirka isugu yimid iyo shirka tolweynaha Cabdiraxmaan Muuse meel ay joogaan ba waxaan taageersanahay shirka Cabdiraxmaan isugu yimid waxaan leeyahay gudida halkankan qabanqaabadan uga mahad celinayaa dadkii daadahayaasha hawshan uga mahad celinayaa waxaan uga mahad celinayaa Xuseen Xasan Jaam especially oo maxay ahayd tooya shahaadadan maanta iyo dhammaan dadka kale Cabdi Fitaax Cali Shirwac Kalsan TV London.